Bismillahirrahmanirrahim. Casharkan waxaan ku baran doonaa pyramidka volume-kiisa iyo surface area-diisa. Volume waa mug, surface area-na waa bedduleed. Pyramidka waa laba nooc weeye marka laga eego base-kiisa ama salka uu ku fadhiyo. Mid base-kiisa hoose uu yahay square sida hadda kan inoo muuqda, iyo mid base-kiisa uu yahay triangular ama sida saddexagalka oo kale. Waan isla fahanaa mid walba sida area-diisa lagu helayo. Kan hore ee square-ka ah maadaama square sidiisii uu samaysan yahay, area-da square-ka waxaa lagu helaa labada length ama labada dhinac ee lagu siiyay oo la isku dhufto. Hadeer waxaan la siiyay labadii base, sida marka b square bay noqonaysaa area-da marka uu square yahay. Marka uu triangle yahayna waxaan sameynaa laba hab baan ku heli karnaa. Habka koowaad wuxuu yahay in aan adeegsano xeerkii caadiga ahaa in triangle-ka area-diisa lagu helo half times base times height, ama waxa adeegsan kartaa maadaama uu yahay saddexagal saddexdiisa dhinac isla egyihiin oo equilateral ah, waxaa dhigi kartaa √3/4 times base-ka oo square garaysan. Labada qaab baan ku heli karnaa area-yooyinka base-yada. Waxaan ku bilaabaynaa marka pyramidka uu yahay squared base-kiisa hoose, volume-kaana ku hormaraynaa. Diilinta gudan ee kor ka imaanaysa ilaa base-ka hoose pyramidka imaanaysa waxaa loo yaqaanaa height. Height-ka waan soo gaabin doonaa. Volume-ka waxaa lagu helaa marka pyramidka base-kiisu uu yahay squared, waxaa lagu helaa 1/3 times area of the base times height. B capital-ka kan maxay tahay marka? B capital-ka kan waa qaybta hoose area-deeda weeye, waa area of the base. Base-ka hoose ama salka hoosena waxay u samaysan tahay sidii square-ka oo kale. Square-ka area-diisa maxaa lagu helaa marka? Waxaa lagu helaa labada dhinac ee lagu siiyay dhereradooda oo la isku dhufto. Hadeer laba base baan la siiyay, sida marka B capital-kan oo area of the base waxay noqon doontaa labada B oo la isku dhufto, B square ah. Sida marka xeerkan hoose waa lagu heli doonaa volume-ka marka pyramidka salkiisa uu yahay square. Aanu su'aalo ka bixino marka 10 cm kan waa height-kii, labadan 6na waa base-yadii weeye. Marka xeerka soo qoro 1/3 6ka waa maxay laba jeer isku dhufo sababtoo ah area-dii aan rabnaa inaan raadino. Shape-kan hoose hadeer jaallaha inoo ah, area-diisa waxaa lagu helayaa labadaas 6 oo isku dhufta. Dhammaan isku dhufo waxaa ku soo baxay 120 cm3. Waayahay markan surface area-dan u gudbinaa. Ugu horeyn surface area-da goorta la joogo height-ka lama isticmaalo, waxaa la isticmaalaa waxa la dhaho slant length. Slant length waa maxay? Waa dhererka dhinaca weeye. Height-kuna muxuu ahaa? Waa pyramidkan laftiisa waa maxay? Dhererkiisa. Kor buu ka soo bilaabanaya ilaa base-ka hoose u imaanaya. Slant length-ga laakiin isaga dhinac buu ku samaysmaya. Waa triangle-ka kan midigta xiga ee diilinta cagaarka ay dhex marayso dhererkiisa weeye. Qodobka labaad surface area-da maxaa lagu helaa? Shape walba pyramid ha ahaado ama wax kale ha ahaadee surface area-diisa ama bedduleedkiisa waxaa lagu helaa area-da base-ka oo lagu daray lateral area. Lateral area waa maxay? Dhinacyada area-diisa ama bedka dhinacyada. Waayo shape-ka halkaa inoogu samaysan waa adoo lagu yiri range mare oo kale. Haddaan rabno inaan rangeeyno, xagee range-ga marayna? Waxaan maraynaynaa qaybta hoose ee dhinacyada. Si marka bedduleedka lagu sheegayo waa dhammaan shayga kan area-diisa oo idil oo la isku soo dardaray weeye. Base-ka marka area-diisa way fududahay, haddaan soo barannay waa B square weeye. Lateral area inoo soo hadhay. Lateral area waa dhinacyada. Dhinacyada haddaan u fiirsano pyramidka inoo sawiran, dhinacyadiisa waa triangle. Triangle-da marka mid ka mid ah dhererkiisa haddaan helno, kuwa kalena waa heli karnaa weeye. Horeyn marka aan soo qaadno kaa midigta xiga ee diilinta cagaarka ay dhex marayso aan soo qaadno saan u fahanno. Slant length-gina waa diilinta cagaarka ay dhex marayso. Qaybta hoosena waa maxay? Waa base-kii weeye. Triangle-ka haddii lagu sawiro marka area-diisa lagu diro maxaan ku helaynaa? Waxaan soo barannay in lagu helo length-ga iyo base-ka isku dhufo oo 2 u qeybe ama half ku dhufo. Hadeer maxaan helnay? Halka xabo area-diisa waan helnay, waa hal xabo. Laakiin triangle-lada pyramidka kan ku daboolan hal xabo ma aha, waa 4 xabo weeye. 4 mee. Si aan u aragno marka halkan hoose aan ku sawirno, dhinacyadan raadinaynaa. Base-ka hoose jaalla ah warkiisa iska daa. Dhinacyada inay 4 triangle yihiin maxaa cadeynaya? Waa kan. Mid waa kan mid gadaal xiga weeye binkiga ah, labana geesaha xigaan mid waa cagaar, midna waa madow xigeen. Midkii afraad mee saddexda u aragnay. Midka afraad waa kan kor ka muuqda weeye ee hadeer jaallaha aan ku dabooli doono. Sidaas marka hal xabo goortu yahay, hal triangle goortu yahay waxaa lagu helaa area-diisa half times b times l ama base times length. 4 xabo goortu yahay maxaan sameynaynaa? 4 ku dhufo marka. Idan lateral area-da maadaama 4 triangle ay yihiin, waxaan ku helaynaa 4 lagu dhuftay halka xabo intuu yahay. Sidaas marka 4 iyo 2 waa isla baxay, 2 baa halka ku soo harayay. Xeerka lagu helo surface area-da marka pyramidku square yahay waa ka hoose weeye. Tusaalaha kan waxaan la yiri volume-ka iyo surface area-da labadaba raadi. Volume-ka aan ku hormarno. Volume-ka waxaa lagu heli jiray marka pyramidku square yahay 1/3 times area of the base times height. B-dan waa base-ka oo aan square garan doono. Kuwa bedel marka base-ka hoose 10 baan la siiyay, height-kuna waa maxay? 12 cm weeye. Ta isku dhufo
400 centimeter cubic by volume ku fududiya waxa uu timaadaa surface area waa surface area waxa lagu heli jiray base-ka hoose oo lagu daray dhinacyada marka base-ka hoose waxa lagu helaa b square waa naqan l-ka marka muxuu yahay waa slant length na lama siin diilintan guduuda ah slant length ma aha maxaa yeelay geeska ma aha iyada waa height-kii way marka daay waxaan soo niri surface area waxa waajiba inaa haysato slant length ama dhererka dhinaca waa inaa haystaa triangle-ka midigta xiga dhererkiisa waa inaan la soo baxno soo la soo baxnaa marka waxaan la soo baxnaa haddaan isku xirno height-ka iyo length-ga kan haddaan isku xirno maxaa halka ka sameysmay halka waxa ka sameysmay okay right angle triangle waa ka sameysmay right angle triangle-ka aan soo qaadano kan weyn way isaga laftiisa way halka waa maxay waa height-kii waa 12 cm buu ka ahaa dhinaca kan cagaaran waa maxay waa length-ga aan raadin doono way qaybtan hoose marka dhererkeeda intee noqonaysaa dhererkeeda haddana lama siin laakiin maskax ahaan waa ka soo saari kartaa maxaa yeelay intan oo idil baa 10 ah baashana waa maxay waa half way sidaas marka 10 half-keeda muxuu noqonayaa 5 ka dhererkiisu waa 5 way 5 cm halka marka right angle triangle baa noogu sameysmay Pythagoras theorem baan adeegsanaynaa Pythagoras theorem waxaan samayn jirnay shakaalka dheer oo la isku wargareeyay baa wuxuu leeyahay labada dhinac yaryar oo iyaguna la isku wargareeyay haddii aad rabto marka length-ga inaa xeer u sameyso muxuu noqonayaa marka length-ga isku wargareysan waxa lagu helaa aan leenahay 5-ka xagee ka yimid 5-ka waa maxay waa base-kii oo laba loo qeybiyay base-kan 10 buu ahaa oo laba loo qeybiyay baan isku wargareyn doonaa square-ka waa Pythagoras theorem-kii uu la socdaa 12-kan muxuu yahay waa height-kii way sidaas marka length-ga haddaad rabto inaad soo saarto oo height-kii lagu siiyay maxaa sameynaysaa base-ka laba u qeybi height-kana ku dar oo mid walba isku wargareen marka inta haddaan ka shaqeyno square root-ka marka laga saaro ugu dambeyn length-ga ama dhererka waxa inoo soo bixi doona inuu yahay 13 cm wixii naga maqnaa marka hadda waa helnay oo ah ashii aan raadinayn ku bedbedel marka b oo ku 10 weeye laba jeer isku dhufo sababtoo area-da waa rabtaa inaad soo saarto waxa ku saaray l haddaan soo saarnay slant length-ga weeye 13 cm ugu dambeyn waxa ku soo baxay goorta ka soo wada shaqeyso 360 cm square sababta square loo yiri maxay tahay maxaa area weeye markan surface area waana loo diray slant length waana la siiyay hawshu way fududahay marka xeerkii soo qoro ku bedbedel 8 baa ku base ah kana waa maxay waa length-gii weeye si aad ku bedbedel un marka 8 laba jeer isku dhufo waa marka shape-ka hoose soo saareyno macnaheedu waxa weeye shape-ka hoose ama shaxanka hoose waa 64 weeye area-diisa soo dardar 304 cm square qaybta labaad baan u gudbaynaa waa marka pyramid-kan uu yahay triangle volume-kan ka hormarinaa horta ugu horeyn kan waa height-kii way hadaan soo baranay waxa lagu helaa 1/3 times the area of base times height markan maxaa isbedelaya haday base-keenu wuxuu ahaa square buu ahaa shaawid marka b times b bay ahayd lagadeer waa triangle way area triangle-ka waxa lagu helaa base times height oo lagu dhiftay half inta kaliya isbedelaysa marka inta kale sida soo qaad area of base baa waxay noqotay 1/2 bh inta bracket aan tusaale ka bixino 15-ka ka shaxanka halka ku sawiran oo idil joogiisa way 12-kan waa height-ka ama jooga triangle-kan hoose ee jaalaha ah 5-kan muxuu yahay waa base-kiisa 13-ka ku khaldamin hypotenuse-ka ama shakaalka dhererkiisa way jaal marka anaga 13-ka nama khuseeyo soo qoro xeerkii ku bedbedel marka base waa ku 5 h capital iyo h small waa ka imaada h small waa dhererka triangle-ka h capital kuna waa jooga pyramid-ka buugtu waa maxay xuruuf kala duwan bay isticmaalaan laakiin anaga xuruuftaas aan isticmaali doonaa ku bedbedel ugu dambeyn ka shaqeey wax ku soo baxay 150 cm cubic haatan aan eegno surface area-da marka pyramid-ku yahay triangular halkaas diirinta gududan waa height-kii pyramid-ka ama joogii pyramid-ka ka dhinaca soo marayna waa soo qaadna waa slant length-ga weeye ugu horeyn shape-ka inoo sameysan hadeer waa triangle way triangle-ka kan u fiirso saddexdiisa dhinac isla egyihiin waa equilateral way maadaama saddexdiisa dhinac isla egyihiin area-diisa waxa lagu heli karaa laba hab habka koowaad wuxuu yahay inaan adeegsano √3/4 times b square way habka koowaad waa ku heli karnaa habka labaad waa arki doonaa lateral area waa noo haray kii hadaaye 4 triangle baa ku daboolnaa laakiin kan 3 baa ku daboolan haddaan mid kamid ah helno marka kuwa kale waa heli karnaa way midka marka midigta xigoo kale noo soo qaad waxa u sameysaa slant length-gii halka hoosena waa maxay waa base-kii marka hadii qaabka uu yahay maxaa lagu heli karaa marka waxa lagu heli karaa 1/2 bl waa markuu yahay hal xabo laakiin intee xabo way waa 3 xabo aan 3 xabo me 3 aan isla aragno waa kan mid kafeega ah ka jaalaha ah iyo ka hoose ee cad maadaama 3 ay yihiin 1/2 bl ka 3 ku dhufo 3 iyo 1 ka isku dhacay labada sareeya kadib maxay noqonaysaa 3/2 way halkaas noqonaysaa halka waa maxay waa habka koowaad way
habkan waxay fiican tahay in la adeegsado marka aadan haysan haydka. habka labaad muxuu yahay? marka habka labaad haddii haydka aad haysato halkaa dhihi lahayd root 3/4 waxaad adeegsanaysaa areadii caadiga ahayd ee lagu heli jiray triangle walba waa 1/2 bh. idan labada xeerba waa adeegsan karaysaa. kan hoose wuxuu fiican yahay marka haydka haysato. amsaale ka bixino surface area waxaa lagu helayaa inta marka koowaad qaybkana adeegsanayna maadaama haydkiina la siiyey. haydku muxuu yahay? waa 10.4 beesyaduna waxay wada 12 way isla yihiin. sida marka inta ka shaqay waxa ku soo baxaysa ugu dambeyn 332.4 cm². aan adeegsanna xeerkii kale marka. xeerka kale muxuu ahaa? inaad adeegsan karto base-ka aad ku heli karto maadaama waxan equilateral uu yahay triangle-kan √3/4 b². aan adeegsanno halka √3/4 b waa base-kii isku gargare ka shaqay ugu dambeyn waxa ku soo bixi doonta isla jawaabta hadaya oo kale 332.4 cm². hada wabillahi at-tawfiq.